barkhad mana jecli mana aqaano inaan walaalkay ay ugu yidhi baraankii baynu samaynaynaa xildhibaan hadhayga gindhacdana cashaqa hamoodin facebook fariimaan u dhigay dhabay haydo waxaan dhiibayaa raalli galindhahi sharafteedo dumarkii dhaleeceynayee dhoosha ka qoslayay aflagaadadii dhowr cishoba dhidibka loastay ayagana wacdar ahaan ku dhigo dhagaha lo yeesho dheeraynta waa lagu jabaayaa dhabuuga jooja. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa mina axmed yuusuf, ku magac dheer aamina jacayl. Hore waxay iga barateen maansooyin, majaajilooyin, riwaayado kowax, laakiin caweenkan caawa waxaan meesha usoo fadhiistay waxa weeyaan sheekadii baryaaba aada loo hadalhayay ee layidhi aamine waxaa jeclaatay barkhad. Waxaan idin leeyahay taa idinka leeyahay barkhad mana jecli mana aqaano inaan walaalkay ay ugu yidhi baraankii baynu samaynaynaa, baraankiigii markaan yidhi aan samaynayno ninkii damaska ka aamusay, laakiin gabaygana ka hadlaya, gabaygana magaciisa la yidhaahdo dheeraynta waa lagu jabaa. Dhowr bilood inaan aamusna hadal la dhowrayay isku dhaca sukeeyaan ka baqay ifisa dhowraysa dhuxul dambaaska laga xadhayaan dhaba huwinayay sagantayda dhowr boqol inaan dhababka loo jidin yuu dhicin dagaal baan lahaa gesiya dhimane laakiin inaan dheeli tiray gabayga soo dhexda hordhicii si caawaan bulshada soo dhex dhigayaayo haddii aan dhammaystiro dad baa dhigu kacayaaye bal dib waan u yara dhiganayaa xasha ii dhimane ka dhursuga war hadhayba mar kale dhuuxi doontaane ka dhursuga war hadhayba mar kale dhuuxi doontaane xildhibaan hadhayga gindhacdana cashaqa hamoodin facebook fariimaan u dhigay dhabay haydo waxaan dhiibayaa raalli galindhahi sharafteedo boqolaal xillo dhiibtay baad garasho dhantayo tolkiyaad ka dhalatan dhammaan raalli galin siiyey mid kalena dad ka dhaqan lumeedho hanma uu sheegay haweenka isbataale jirkii dheha saare qaaday ee dhirada dhiraha gaalada ka yimi isku dhabuqaya iyo nimanka dheegi jartee dharka sare fiiqay ayaguna dhibtay soo wadaan ya dhabuuga jooja ayaguna dhibtay soo wadaa ya dhabuuga jooja bulshayaay dhammaysbaanaha gabadh la dhowrayo dhammaantood tolkay baan dhabtii dhammanu ahaaye maalmahan dhexdoodiise waa lay dhali hilayay dhagxumadan arlada ii martiyo dhamacda ogmaysa sababteed rag dhigay baan dhulkana nabad ku joogayno sida dhidarka caalaha intuu dhidhi la jidhay dhiriqdu cagaha ii gashaa dheha iga leeftay xildhibaanka laygala duldhacay uma dhawaqaysan cadowbaa jar dheer iga dhacay anigoon dhadaynin cadowbaa jar dheer iga dhacay anigoon dhadaynin dheeraynta waadeediye ma dhabuuga joogi dheeraynta waadeediye ma dhabuuga joogi dheeraynta waadeediye ma dhabuuga joogi anigana kastumar baay dhacay maba dhawaqeen anigana kastumar baay dhacay maba dhawaqeene mid kaloo i dhibaysa jirto dhega laga raacshay maansooyinkaygii dhignaa muddo la soo dhaafay kuwa dhaydka soo qaatay ee dhabu cusboneeyay dhinacana barkhaad kaga dhajiyo sawiro dheeraada ayagana dhambaalan u diri dhiga wada taabtaa dhacdayaab labaan soo wada dhiqa ka hariiqay facebookga nimankii ka dhahay dhimirka weeyaan
dumarkii dhaleeceynay ee dhoosha ka qoslayay. Aflagaadadii dhowr cishoba dhidibka loo astay, ayagana wacdar ahaan ku dhigo dhagaha loo yeesho. Dheeraynta waa lagu jabaaya dhabuuga jooja. Dheeraynta waa lagu jabaaya dhabuuga jooja. Dheeraynta waa lagu jabaaya dhabuuga jooja. Ruuxii dhafoor jilicsan bay cayd u dhibaysaaye. Dhalanteed ma ihiyo dad iyo hawdhaadada qaybteede. Dhagaxiyo birbaanahay haddii laysu dhadhee. Libaaxnimada waa loo dhashaa dheeman la masisto. Si dhaqsa leena argo sigaan soo dhajinayaaye. Dadka kii dhafoorka isqabtay dhaygaga eyaaban. Iyo kii wax soo dhihi karee hadal la soo dhiiba. Iyo kii dhaliilaya ee dhabi la soo roora. Iyo kii idhinac taagan ee ubaxyo idhiiba. Dhammaantood diyaar baan u ahay anigoon dheeldheelin. Dhammaantood diyaar baan u ahay anigoon dheeldheelin. Dhusdhuslaynta maqaaniyo dhumashiyo ceebo. Ma dhaguuga maantii habeenan dhexena daaya. Diintiyo cilmiga waan dhigtaa kamana dheraado. Dhaaxiyo haddaba waan hayaa sharaf dhammaystede. Sixiroolayaal bay dhacay anigoon dhadaynin. Inay ila dhasheen baan u qabay nacabkay dhuntay. War rag dhiro koraalaynayo dhooni lagu qaatay. Dhabankayga way iibsadeen dhoofna kuma yaadin. Waxa dhaygagiyo yaaba dhigay dhahdo hodiye. Dheeraynta waa lagu jabaaya dhabuuga jooja. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.